dhacdooyinka taa ee laga diwaan galiyo kubada cagta ababa ciyaaraha noocyadooda kala duwan waxa kamida in adiga oo diamond mar aha hadda luguba soo eegi waayo taasi waa qisada la tacluuqda ababa salka ku haysa xidiga cristiano ronaldo kaasi oo habeen kan caawa ah isaga oo shaxda aan luguba soo tarin shaxda xulka qaranka portugiiska in laga waayo adiga oo sida cristiano oo kala ah waa dhibaato hor leh taasi waxa ay fursad tiinaysa xidiga lionel messi oo muddo ku siman 17 sano uu xifaalta weyn ka dhaxay labadooda messi iyo cristiano waa laba xidig oo dadku ay ku kala aragti duwan yihiin midkooda heerkiisa uu sarreeyo amaba midka laacibsan ee dunidan soo maray cristiano ronaldo in kaydka loogu dhameeyo ma aha wax ku cusub marka loo eego in kooxda manchester united ay sanadkani ku bilowday xidiga in haba yaraatee kulamada qaarkood aanu fooda soo gelin isagoo wax dhaawaca aan ku maqnayn waa markii ugu horreysay ee isagoon dhaawac ahayn kursiga kaydka la fadhiisiyo koob adduun tan iyo 2006 markaasi oo uu ku soo biiray ciyaaraha kubadda cagta ee dhanka koobka adduunka iyadoo sanadkii 2004 uu isagu si heer sarreysa uga soo dhex muuqday yuuradii qaaradda yurub gaar ahaan isagu uu ku soo saaruu fainal ku keenay gool madaxa oo uu u dhaliyay isagu xulkiisa cristiano ronaldo sababaha loo fadhiisiyey waxaa ka mid ah amaba ay ku qotantaa in ay isku dhaceen tababaraha la eliya isagu xulka qaranka portugiiska cristiano ronaldo waa xidiga isagu mar kasta isku tiriya in aanu kubadda ka fadhiisan karin ilaa uu dhinto mooyaane cristiano ronaldo haddii uu mar dunida ka ahaa lama taabtaan haatan waxa uu fadhiyaa kursiga kaydka